كل واحد ضوئي له هنجد دوا نيسان حلون تا دحاء تلفزيون كا قرن كا عثمانيات تطبعت كان مجلة دا مقدشو وحلقوس وجبجبيي خريال كي أفراد عيارها دباشة كاسي أو أي كسر مقدن إسلام كان أي كقف جلين يرتدي عثمانيات أو كف أيدي سنيس دباشة ترتن كاسي وح سوق من قبيي خريال كعثمانيات دباشة وحلقو قبطي برت دارسلام دولة كا مجلة دا مقدشو ترتن كانوا وها ترتن كي وح يسح بدنا tan iyo markii dib loo soo nooleeyay ciyaaraha dabaasha oo ay Soomaaliya aan ku tahay waxana juhdi badan geliya xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha hadda waxa studio ee la jooga xarunta dhexe ee warbaahinta qaranka gudoomiyaha koobaad ee xiriirka Soomaaliyeed dabaasha ee gudoomiye Cali Ahmed Abukar ee Cali Shino waxana Cali oo waqti badan u geliyay xiriirka dabaasha ee la soo nooleeyo ciyaarihii ay Soomaaliya aan ku ahayd ee dabaasha iyadoo dhawaan howlo nadaafadeed ee dabcan qaybti mid ka u jidan waa garoonkii kubada cagta laakiin waxa ku dhaxyaalay stadium Muqdisho garoonkii weyna ee dabaasha oo dhawaan xiriirka dabaasha ay ku sameeyeen howl nadaafadeed si garoonka dib loogu soo celiyo waxa dabcan aad daawan doontaan ee horealkaasi qaabka loo soo abaabulay ama manada lagu bixiyay iyo qorshaha xiga ee xiriirka ee gudoomiye Cali soo dhawow warbaahinta qaranka eega waran horealkii dhawaan ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho wallahi si fiican ayuu noo qabsomay وحتى بقليي إنك استو أبابلك عن أنا أقول لهين لكن إحنا تابقليي ما أمرك دار سلامة سوق روح بدل النور ما هذا وقتي هناك وها كي أفراد تن إيه مركي يراها دولة سنولي دباشا يا كريم قليي عرفتي ذاك كريم قليي غير هاي إلا جديد عرفتي يعني. أبابلك كيس أنا وها صوب بلاوني لو بكون تطبيق تبانكي ina ustaagno dib u soo nooleynta dabaasha waxa ay la qayb gaatay oo inaan dib u soo nooleyno gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee olombikada ahmed xasan wataa oo ku amaana aadna ugu mahadcelinaa markii dambena holiisa shaqo ayaa isku keeni waayey anigu iga tanaasulay si kuma gaar ana u hayn jiray hadda laakiin ana la wareegay oo gudoomiye ka ah noqday oo doorasho laga sameeyay up to now waa la xabinaa waanu ku dadaalnaa sida aan horumar lahayn waa gartay muhiimadda aan u abuurnayna waxay tahay in dhalinyarada bulwada iyo waxyaabaha foolxun aan ugu soo jeedino loo sportka xaggiisa aan ugu u jeheyno waa gartay gudoomiye Cali ما كان في السوق كله دباشة وكده وانت عارف كله ما هن جرامات إمكا عادلو أركيك بضع عقتها أما كيك بضع كلية وحلو بها هي هاي ده ميل بيالان براكدي وكله أو جرامات اللي جوي عارجلو كله هذا حقو قبتين دلتان حقو قبتين سيدك وصوت شيء مدرك كده بين لقبتو عارف والله هرتور ريال كأفراد واي ميل برافيد أنا كقبنا أنت أبو حمك سوق ولا ميل برافيد ما دام عن هيسن garoon oo dabaal oo sidii burburkii yaan dhawayto wasaaradda boorka iska jaftay waa ku mahadsan yihiin maamulka wasaaradda sportiga agaasimaha Cabdiqaadir Xiriiri agaasimaha garoomada shaqo fiican oo la qabtay shaqaalaha wasaaradda ayagana waa ku ammaanaa oo kaalin weyn ka geystay waa xaarxaarnay meesha jangale ahayd soolo hadda nadiif waaye wax dhib weyn ma jiraan laakiin solo tubooyinkii iyo ceelkii iyo xafiisadii iyo musqulihii iyo sidoo kale meesha dhar ku beddel lahayn ceertoyda intaas keliya aa wax qabash u baahan tahay maa sideeda kale waa nadiif okay waay waa gartay oo kuu soo labanaya dawdayaal dabaasha waxaa laga yaabaa qaarkiin ama dad badan ay xiiseeyaan inay ciyaaraan oo ay dabcan dabaasha ku bartamaan bal sureyso horyaal sideed ciyaartoy ay ka qayb galayso xiise badan abaamarin ay taa lagu dhiirigelinayo oo dhawaan lagu qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan beerta Darussalaam muuqaalkan waxa ku daawan doontaan warbixin aynu kaga hadlayno horyaalkii afraad ee ciyaaraha dabaasha oo ay soo qabanqaabiyeen xiriirka Soomaaliyeed dabcan ee dabaasha ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho waxaa kaalinta ku wad galay ciyaaraha Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah waxaana tartanka qaybka ahaa bahda
mahadnabaanato oo runtii qaybta garsoorka qayb ka ahayd muqaalkan aan soo daawano horalkaasi qaabka u bilowday iyo ciyaaraha sida u dhaceen magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay horalkii afraad ee ciyaaraha dabaasha kaasi oo ay soo qaban qaabiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha tartankan waxa uu ka dhacay beerta Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho sanadkan waxa ka qayb qaadatay ilaa 8 ciyaaryahan waxay ku tartamayeen horyaalka afraad ee dabaasha oo ay soo qaban qaabiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha mas'uuliyiinta ka qayb gashay tartanka ayaa waxa ugu talagaleen in lagu abaalmariyo ciyaartooda gala kaalmaha koobaad labaad iyo saddexaad وكان عبد الله سعيد فقي او كمد اه مسؤولين تبه دبالتو اسلام اركان قرصور يي ترتنكا هوريالك افراد عراه دباشا وحو كل واقيا مغا عيدا سدح دي عياريهان ايكو كالقوليستي كالين تكوباد لباد دي سدحات تيدا دالن يرادا اي او كالقالين سدح دي كالمود او هريسا كالين تكوباد وحاكو قوليستي محمد ديني حاجي كالين تلباد وحاكو قوليستي عياريهانكا عبدي عبد القادر محمد كالنت السدحات وحاكو قوليستي دادكي دباليهان هذا الكان كنت ارتمي دباليهان كان لغو مقعابو أنور عبد القادر محمد قدوميها حريرك سومالية دي دباشا مضاني علي أحمد أبوكر أيا وحا وشاقي إنسانت كان هوريالك وحامد حيسا بضان إسلامر كانا وهو مهد عليي بمان عيارتو دي كاقب قادتي هوريالك أفراد إيه دباشا ديلقنتن وقيبك قاتي بعد دبالتو أو هذا شقين حوله نقدر نحيسه رون أهانتي إن مدة أنا واحد سلسة قبنا أو سلسة شقيني سورة قليه إن الناقب سون تمانتا ترتن كان خوريال كان أي واحد وياي مستن الله وحنا أنت بدن كقب قاتا يرتدي سوماليات كوا سوء دجال يراها حيسها بدن دباشا سوماليا أي برسماتكي وحي عان كوا هيد يراهن لكن مدو قرن كنا وحو كمقين يهي يراها عالميقة اه اتنمو دباشا كاسيو لغو قبطو قارد افريكي دلوكا كلي عانك سو لابنو قدمي وحال الكي يهي دادكو ان ادو حيسين ايه دباشا او يرتوي دو حتا مركان كاقا ورمو دباشا قاساهان دين تابا نفريسو دين تينا ايا نفريسو واسونو سيدا فردفول كو كلي يا عيارها وبديهين قاس عن واحد دينته أو لغة أو معناها لغة إعلامية دباشة إيو فلارتور كإيو فردفول كإيو وحياها مهم كأهواء أو هرت إن بلشيد لغة بربارية لغة أو لغة عقلية مركا واحد بقص استعنا وتاسع لأن يرد إن بلود وصو جيدنو لو صو جيستو دباشة haddana aan u taaganahay mar walbana inaan hormarino aan diyaar u nahay waay ee gudoomiye Cali sidee loo ciyaaray dadku xiswaydinayaan sidee loo ciyaaraa marka horyaal dabaal ah ee ciyaartooda miya dhamaan barkada biya soo wada sidee loo ciyaaraa waxay leedahay waxa ugu yar horta tirada 25 mitir oo yar waxaan ugu badan sida atletico kale waay maradona ay leedahay dhowr jeer la tagay soo noqonaya la tagay soo weliba qaab ahaanta hadda ay sportivadan stade buqdisho u sameysan tahay sida standardka caalamka waay boqolkii mitir waay hadda garoonkan waa kubadda cagta waa laakiin qaabtiisa dabaasha dabaasha qaab caalami leh qaabki standardka ahay mid waxa jirto qalamruguda diving la yiraahdo ha magacyey kala leedahay bag waxa la yiraahdo mid oo dabaal duud ah jirta oo iyo bag stroke wax yiraahdo butterfly wax yiraahdo jiro oo bina li jirto ya isku mid ma marka qaabkaas oo dhan aan u barno waa u diyaarsanahay waxaan u istaagnay waayo bakartay ee iga sheekay gudoomiye ee sanadkii ugu horeeyay la qabtay ciyaarahan oo Arsenal leysan sanadku ahaa afar sano la qabtay sanadkii ugu horeeyay sanadku ahaa waxa waaye 18kii ayaan qabanay tropical village ma la yiraahdo ku qabanay daniele daniele alwa qabtay ha waxa kale xigtay badda maran ku qabanay lido inaas intan duuma ku qaadnay aan u kareenay taas open ed maradona la yiraah aan ka soo fasaxnay badda sanadkii qabtay ka sanadku ahaa waxa sanadkan bislaatay ma 18kii ahayd 19kii ساعتون قليلة لو قبتي
انت صح كو ايج طبعا غدهان برامج كنا او ان مانتا كو ايجني هوريلكي افراد عيرها دباشا او تواد كان لوغ سو غبغبيه مغالده مقدشو كاسي او اي سو قبا قابيين خيريلكا سوماليهد دباشا دباشا سوماليه waxay ka mid tahay ciyaaraha aadka ee Soomaaliya dabcan aanka ku ahayd bilsimaadkii inkastoo muddo aan ka maqannahay ee saaxada tartamada caalamiga ah ee dabaasha laakiin hadda wuxuu qorshaha u yahay in dib loo yeegleelo garoonkii dabaasha oo ku yaala tulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho tartanka soo gabagabeeyay waxaa lagu qabtay dabcan beerta Dal Salaam wuxuu noqonayaa kiisii afraad halka sanadkii ugu horeeyay ee la qabtay ciyaaraha dabaasha ahayd 2018kii oo lagu qabtay Tropical Village degmada Dayniile halka kii 2019kii waxa lagu qabtay ee xeebta Liido ee degmada Cabdi Aziz halka 2020kii oo ahaa kii ugu dambeeyay intaankii hadda la qaban waxa 2020kii lagu qabtay dabcan ee Galjanno oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxana kan hadda 2020ka oo ahaa kii afraad waxa lagu soo gabagabeeyay tobadkan ee beerta Dar es Salaam iyadoo ay ka kasoo muuqdeen sideed ciyaartoy oo ka qayb qaatay horealkaasi waxana qayb ka ahaa bahda bahdabaalato oo kaalin ku lahaa tartankaasi dadku ma doono waxa ku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.